saaxadiisi saxnidaas sideed ku ogaatay nama seegana warkooda kadigisho radio hiiraan weyn wararkii ugu dambeeyay ee ku saleysan xaqiiqada oo dhexdhexaada dhameystiran hufan oo la soo xulay kadigisho radio hiiraan weyn udub dhexaadka warbaahinta aksin digisiyal lamantin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiya hiiraween maanta waxa ugu dooroon dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyay in kumanaan askari ay soo gelisay gudaha Soomaaliya madaxweynaha Jubaland oo soo saaray go'aan uu ku raacayo hore amarka ka soo baxay mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya Ministeriga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada qayb ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka gobolka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo cadeysay sababta ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya looga bixin laayay safaaradda Itoobiya ee ku taala Muqdisho. Wararka ka baxsan Soomaaliya waxa ugu dooroon. Dowladda Kenya oo yeelatay madaxweyne ku xigeen cusub xilligii horena booska laga saaray. So gudbinta warkan waxay idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la dhawr wanaagsan jumca wanaagsan isma qal wanaagsan taas soo maqashin waxa ay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena dhawr ee maanta waa jumco taariikhdan waxay ku beegan tahay 18ka bisha 9aad ee September sanadka 2024 markan dhageysiyaal ku soo dhawaada qodobadaasi waliba qaar kale oo faahfaahsan waxaana saakidin warrimo doonayaa waxaana doorkan idin warrimo doonayaa Sayn Cali Axmed sida hordhaca warka aad ku soo maqashayna dawladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay in kumanaan askari oo sharci darro ah ay markala soo gelisay gudaha Soomaaliya faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya dhaqan qaliif dawladda Itoobiya ayaa kumanaan askari oo dheeraad ah soo gelisay gudaha Soomaaliya iyadoo isan ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo uu qoray wargeyska The National ee Imaaraadka Carabta wargeyska ayaa ila wareejiyay kasoo xigtay waxa ay sheegeen in Itoobiya ay Soomaaliya soo gelisay ilaa 7,000 askari oo dheeraad ah maalmo ka hor markii ay dowladda Masar hub iyo ciidan u dirtay dowladda Soomaaliya Itoobiya ayaa la qiyaasayaa in ay Soomaaliya ka joogaan ilaa 22,000 askari ciidamada Itoobiya waxa ay qayb ka mid ah dalka ku joogaan heshiis laba geesood ah oo kala dhexay dowladda federaalka Soomaaliya halka qaybo kalena ay ku joogaan inay yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee ATMIS hase yeeshee cidna si rasmi ah uma shaacin karto tiradooda rasmiga ah sidoo kalena ma jirto cid la socota dhaqdhaqaaqooda iyadoo markay doonaan dalka ka baxaan markay doonaan soo galaa Itoobiya ayaa la sheegaa in ay si aad ah uga carootay heshiiskii military ee dowladda federaalka Soomaaliya la yeelatay Masar oo ay si aad ah isku hayaan madaxweynaha Itoobiya oo markii ay Masar saarada military u dirisay dowladda federaalka Soomaaliya ha wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in hubka faraha badan ee Soomaaliya la soo gelin doono uu uga sii darayo amaanka jilicsan ee Soomaaliya oo uu ku dambeyn doono gacanta Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan marka uu dhamaado howlgalka ATMIS bisha December haddii ay sababo ka laaban weyso heshiiska ay la gashay Soomaaliland Masar ayaa ku dhawaaqday in ay doonayso in ay beddesho ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya marka ay baxaan iyadoo Soomaaliya ay si cad u taageertay Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhaxay heesad ka dhalatay biyo xireenka Addis Ababa ay ka sameysay wabiga Nil oo ay halis u aragtay Qaahira 97% biyaheedu ugu tiirsan yihiin Nil aad buu maasin yahay dhaqane Khalif Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay militariga Soomaaliyana waxa ay saacadii la soo dhaafay markii la dhaqaaqay ciidan
ee ka wadaan nawaaxiga deegaanka hoostaga degmada Ceel Dheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa codka ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay in ciidamada saacadihii la soo dhaafay ay horumar ballaaran ka sameeyeen deegaanada ay doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan ee dhaca Koonfurta iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaha ayaa sheegay in aagga gari leh iyo nawaaxiga deegaanka Cuswayne ee hoosaga degmada Ceel Dheer ciidamada saacadihii la soo dhaafay isku fidiyeen, isaga oo sidoo kale hoos u dhigay inay jireen iska hor imaadyo culus oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab kala kulmayeen. Taliyaha ayaa sheegay inay doonayaan in deegaanada si buuxda laysugu furo howlgalkan uu sii socon doono. Maamulka Jubbaland waxa uu mamnuucay bacaha halka mar la isticmaalo ee deegaanada maamulkaasi bulshada ku nool. Faahfaahinta warkan Muuse Cali Xirow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa iyadoo go'aan hore ugu soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo ahaa in lagu mamnuucay bacaha halka mar la isticmaalo. Axmed Madoobe oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimaha abniga xaaladda guud iyo sidoo kale siyaasadda dalka ayay qayb ka ahayd doorka xeerka ku saabsan joojinta bacaha halka mar la isticmaalo oo ay gudbisay wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale cimilada. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland diiradda lagu saaray horumarinta iyo sidoo kale xisbiyada iyo qodobo kale oo muhiim u ah maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday ka ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, taasoo dhibaato weyn ku ah badqabka deegaanka. Sidoo kale wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay amar lagu joojinayo in dekedaha dalka laga soo dejiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in bacdu ay khatar ku tahay deegaanka isla markaana aan laga sii isticmaali karin deegaanka maadaama ay leedahay khataro fara badan. Muuse Cali Xirow oo mahadsan yahay Muqdisho. Markana aynu eegno waxaa xalay saqdii dhexe abaara saddexdii habeenimo hoygiisa oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir lagala baxay wariye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta oo ka tirsanaa shaqaalaha warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho. ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo wata gaari qufilan ayaa gurigiisa ku weeraray wariyaha, waxaana halkaasi ay ka wateen Cabdulqaadir Jakarta sida ay xaqiijin xubno qoyska ka mid ah. maamulka warbaahinta Risaala waxa uu cambaareeyey falka afduubka iyo sidoo kale sharci darrada ah ee lagula kacay wariye Cabdulqaadir Jakarta, waxaanay dalbadeen in si degdeg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo Cabdulqaadir, ayuu yiri maamulaha guud ee Risaala Maxamed Cabdiwahaab. Sidoo kale qaar ka mid a warbaahinada ama ururada warbaahineed ee dalka isla markaana u dooda xuquuqda saxufiyiinta ayaa markaasi xarigga wariye Cabdulqaadir ku tilmaamay mid sharci darro ah, xaqna aanan ahayn, xeerkana baalmarsan, waxaanay si degdeg ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in xorriyadiisa uu helo Cabdulqaadir Jakarta. Jakarta waxa uu ka mid ahaa warbaahinta ama waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo soo shaqeynayay dhowr iyo markaasi 10 sano lasoo dhaafay. dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay sheegtay sababta xilligan Muqdisho aysan uga bixin karin si gaar ah madaxtooyada gudaheeda safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya. Saare Ibrahim Dhicisow ayaa faahfaahinta warkan noo haysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisadda kasii daraysa labada waddan iyo sababta ay dowladda federaalka go'aan uga qaadan laadahay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ay weli sii shaqeynayso, taasi oo weliba ku dhex taalla gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in safaaradda Itoobiya ay filan Soomaaliya degtay sanadkii 2007 xilligaasi oo ay ciidamadeedu gudaha usoo galeen Muqdisho, waxa uuna sheegay in xilligan dowladda federaalka aysan ku degdegi karin inay rarto dhismaha xarunta madaxtooyada. Sababtu waxa uu ku sheegay inay go'aankaasi uu saameyn karo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa oo uu tilmaamay inay ku taallo meel muhiima.
إتوبيا مركي أي مجال هذا قفصان السمت كل وده يكون يتدودي أي دكتي مدحتوية ذلك وحان رال وآه مدحت حيل جاس جوكتي كبحس تود وحي هاتم كحرنت هاي مرك حالة ذلك دكتو إن سفارة ذا أورن لو شجع إنه جورن ميل دولة دعيم تأيو يري أحمد معلم فقي وإما سنتا سهر إبراهيم أو فاين تورك سوجي دنيسي ورهاد صدع إن وحوشيق يا إن حريد دي سو دبو هلي وري عبد القادر جاكارتا أو مركزي كم يدها ورباهن تا رسالة إما قال عاصمة دي مقدشو حالنا بسوق دا صوماليا أي مركز سحرتي قردو إن دلو داقن إن وريها وحريا لكن حدا وحا أي وركو شيق يا إن دب حريد دي سي وهلي ورك الظهر نمي هيراوين يا لقسي المخلصان انتان وقدبودي قدحا مركنا دي بدأ ينو إيقنها dowladda haynu jaarkan hayay Kenya ayaa waxa ay yeelatay madaxweyne ku xigeen cusub xilli madaxweyne ku xigeenka hore ee dalkaas mooshina laga keenay uu ku baxay baarlamaanka Kenya ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyay toddobaadyo muujado siyaasadeed oo dalkaasi u dhaxgalay kaas oo salka ku hayay khilaafka madaxweyne William Ruto iyo ku xigeenkiisii hore iyadoo xilka markaasii xilkii loo markaasii laga qaaday madaxweyne ku xigeenkii madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa soo magacaabay ku xigeenkiisa cusub taas oo u ogolaanaya dastuurka dalkaas waxaana xilkaasi u siiyay professor lagu magacaabo Kindiki oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ninkan oo William Ruto la ah saaxiib dhow oo dhanka siyaasadda waliba isaga ayaa si dhow markaasii ula shaqeyn jiray baarlamaanka dalka Kenya ayaa haysta muddo 6 maalmood si ay u aqbalaan in kasta oo loo badinayo in xilibanadu ay codeyn doonaan maadaama uu dhanka madaxweyne William Ruto kala dhaxeeyay xiriir wanaagsan oo dhanka wada shaqeynta ah Ruto ayaa ku xigeenkiisii hore waxa uu wajahay markaasii waxa soo kala galay khilaaf siyaasadeed oo markaasii u muuqday mid musuq ah iyo sidoo kale xatooyo uu sameeyay waasada la sheegay waxana taasi ay keentay in madaxweyne ku xigeenkii hore uu waayay xilkiisii ka horna laga saaray baraha madaxtooyada gaarka ah ee dalkaasi Kenya. Abdirahmaan Kinti waa 22 sano jir ku dhashay Takana Niti halka lagu magacaabo waxbarashadiisa waxa uu markaasi ku soo bartay dalkaasi Kenya gudahiisa si gaar ah koonfurta dalkaas sidoo kale waxa uu haystaa shahaadooyin kala duwan oo dhanka waxbarashada ah waxa uu siyaasadda soo galay sanadkii 2013 kadib markii uu ku guuleystay kursiga senatorka looga soo doorto halka uu ku dhashay ee tuuladiisa ahayd waxa uuna kaalin xagar la'aanada la sheegay inuu ka soo qaatay ololihii doorashada madaxweynaha haatan xilka haya Kenya ee William Ruto warkii duhur ayaa maanta inta ku dhann warkan waxa soo saartay Saare Ibrahim Yasin Cali Axmed oo idin la soo ciyeeyay cusub la farsameen ee tan iyo isma qalkeen xiga maana Allah wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad digta ka daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Baradweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com